maanta oo ay taariikhdu tahay 28 bishii 9aad 2022 waxaan halkan ku bixinayaa ogeysiiskii ololaha nadaafada ololaha khamiislaha ee khamiis bil u dambaysa kaas oo dhici doona Britol hadii la yiraahdo 29 bisha 9aad 2022 ka dhici doona imika waa ololihii 15aad ee ka hirgala caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeyaan in lagu nadiifiyo oo lagu bilciyo caasimada qaranka doorkan iyo khamiistan bil u dambaysa waa ka duwan yahay ololayaashii hore ololahan laba qaybood buu isku jiraa ololo maalinimo iyo ololo habeenimo ololaha maalinimo wuxuu bilaabi doonaa insha Allah billahi kariim 5 iyo barka subaxnimo waxa la qaban doonaa oo la guri doonaa qashinka bacaha dhagaxaanta iyo waxyaabaha la midka ah kaas oo laga qaban doono wadada road number 1 ka ama wadada wadnaha in waxa laga soo bilaabi doonaa hadii la yiraahdo dawladda hoose halka tiyaatarka agtiisa waxaana la keeni doonaa insha Allah billahi kariim ila Ibrahim Dheere ololaha habeenimo wuxuu bilaabi doonaa 9ka habeenimo waana ololaha xaarista jidka wadnaha waxa weeyaan ololaha suuq kaga duwan yahay wakiil xaarayay ee wadada ciidda laga gurayay sababta wadadeeni meen number 1 ka waxa buuxiyay dhagaxaan iyo ciid qorshaha saddexaad ee ku xigi doona hadii la yiraahdo marka la nadiifiyo ciidda laga guray dhagax laga guro waxa weeyaan wadada dhismaheedii ayaa si toos ah loo bilaabi doona oo shaqadaasi teamkii wadada dhisay ayaa isla habeenkaaba gali doona hadii la yiraahdo oo shaqadu toos ah u bilaabi doonta waxaanu ka codsanaynaa darawaliinta ama wadayaasha baabuurta inay speedka xadidaan oo dadka weynaha iyo shaqaaleynaha dawladda hoose ka shaqeynaya ololaha inay nafahooga ilaaliyaan oo speedka koobaan dadweynaha caasimadana waxaan ku codsanaynaa iyagana inay noogu samraan intay shaqadu socoto oo aanayna dhibsanin sidoo kale qof kasta oo ka qayb qaadan kara ololaha nadaafada haday noqoto ardayda jaamacadaha dadweynaha kala duwan meheradaha ganacsiga oo nin walba meheradiisa hortiisa inuu nadiifiyo walibana qashinka dustbinka qashinkana uu soo dhigto oo iyagu ay diyaar u noqdaan ayaa mudnaan leh oo aan ku codsanaynaa inay insha Allah inaga la qayb qaataan waxaanu ciidamada traafikada ka codsanaynaa inay hawsha maalinta ciidan badan ay nasiyaan habeenimada ciidan badan nasiyaan wadooyinkana dadka laga leexiyo bari waa 29 bisha waa maalin khamiisa waa maalintii ololaha nadaafada sidii lagu yaqaanay reer Hargeysa ama caasimadda Hargeysa dadka ku nool waxa la rabaa Britol in loo soo baxo la muujiyo maxaan ku raayay kartidii ay ku dhahnayeen kartidaasi oo ahayd in nadaafada caasimadeena kor loo qaado dadku ay ka wada qayb galaan horumarku wuxuu ku jiraa waxa weeyaan marka ay caafimaadkuba in la helo Hargeysa oo nadiif nadaafaduna waxa ka qayb gashaa waxa weeyaan horumarka iyo maskaxda bini'aadanka korniinka maskaxda bini'aadanka iyo caafimaadkaba waxa keenaa waxa weeyaan ونظافته marka waxaan leeyahay caasimada Hargeysa dadka ku nool qaybaha kala duwan ee dadka ee arrimaha bulshada in laga soo wada qayb galo ee nadaafadaasi hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shirkadda ugu ballaaran geyga Soomaaliland